كان وكرسيجي أي كفر لدي آمنة حسين حسن أو أحايد قبر أرديد أح أو مانتاكو حبيسان أي كده دلن فصلكي أي عيساد كوقا دانيسي آمنة وحايد ديغانيسي كل يد شريعة إسلام كجامعة دا سوماليا ساند كي وقدن بيه أي وحبرشاد يدا أي كوكو دي چرتاي بلس أما آني سورتقلين إن أي مانتا بدقبكا كسو لابطو جامعة دا أي ديغانيسي fasalkii ay wax ku baranaysay oo aan tagnay daqiiqad ka dib dilkeeda waxaan ku aragnay dhig farabadan waxana gabi ahaanba istaagay hawshii jaamacadda hooyga qoyska marxuumadan ayaan tagnay si aan ula wadaagno dareenka dhacdadan xanuunka badan hayeeshay waalidiintu waxay ka gaabsadeen in ay nala wadaagaan dareenkooda abdullahi maxamuud maxamed oo kamida mas'uuliyiinta jaamacadda soomaaliya ayaa tv ga universal u sheegay in ay aad uga xun yihiin dhacdadan isla markaana ay saameysay jaamacadda waxaan tacsi u dirayaa dhamaan ehelkii iyo qaraabadii waxaan kala tacsi u dirayaa dhamaan ardayda jaamacadda iyo maamulka intaba aan ka wakiilay maamulka jaamacadda waxaan leenahay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun intaas kadib gabadha aamina waxay ka mid tahay ardayda jaamacadda waxay dhigan jirtay kulliyadda shareecada waxay ku jirtay sanadadii ugu dambeysay waxbarashada aan xilligii breega oo ardaydu ay ka soo baxeen klaasyada qaarna ay galayeen oo les dhaafay ayaa falkaasi dhacay gabadhaan waxaa loogu tegay qolkeedii galaaskeedii iyadoo weli macalinkii oo hortaagan yahay ayaa dad hubaysan u galeen meeshiina ku dileen waxaan leenahay hadii allah u naxariisto horta dhacdadani waa dhacda nagu cusub waa dhacda xanuun badan nin qof ardayada oo waxbarasho soo doonatay galaaskeedii inta loo galo lagu dilo waa dareen adagay leedahay waa ka bedelan tahay dilalka nooca kale waa ka bedelan tahay waxaan ugu samaynaysaa dareen aad u badan ma ku habboonayn in faacilka noocaan uusan u dhaco saanaan u qabashaa dhacdadan waa mid ugub ku ah magaalada muqdisho waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo badanayay dilalka arxandarada ah ee ka dhacaya caasimadda kuwaas oo ilaa iyo iminka aan waxba laga qaban cumar maxamed soomaaliya universal tv muqdisho